xilligan oo ah abaaro 7 markii ayaa waxaan ku suganahay gegida diyaaradaha airportka Heathrow Terminal 4. Dadkan aad aragtaan ee isugu jira fanaaniin iyo shacabba waxay u taagan yihiin soo dhaweyntii fanaanadeena qaranka Faadumo Shiino. Faadumo ayaa inooga soo kicitintay dalka Netherlands iyadoo ugu talagashay reer UK inay u dhigto showgii abadda ku quruxda badnaa. Haddaba waxaa reerka UK loo sheegayaa in ay kasoo ka maqnaanin showga ka dhici doona Heathrow Restaurant iyo 23 February 2019 oo ku beegan maalin Sabti ah. Haddaba waa inoo Sabtida iyo Heathrow Restaurant waxaa idiin daadihaynaysay anigoo ah Amiira Khatra Amiir Maxamed. Guriyasa maadi reer Cerbur, kiskaayi geeya Muqdisho.